السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هلك أنا جدا ونسين وجل عشام أوفيشال وحنا نقصنا على يرير وحنا نشجع حديقها على ذو كوحنا دانت حديقها على ذو أمان تم وقالة قروح بدنا هلك أنا قصد ضمني إن شاء الله دوان أهل دنتين وحنا إذا كوجي دونا أصحابته دانت كلي بدوبان فنانين ما هني مجاجل سيال نواكب بحان أذنك إني نكوارك دنتين حديقها على ذو كو أنا waxaan noohayaan sheekooyin qatar iyo majaajilaysiyal een haye dhagween maanta maxaan soo duubnay waran waa horta waan salaama asxaabta ku xiran youtuberka mise youtube ku jira caama marka waa salaama waa salaan inta la daawo doontay inta halkan yar iyo asxaabti xamar oo kooxi xamar ya salaan ku direysa halkan waxa uga diraya dhichar waan dhichar iyo iyo farax gwaan iyo farax gwaan habad kale ka salaamayo adid wal leeyraa duu hadii leeyraa labadaas ka salaamaya haye labadaas waxa leeyahay labada kaliya taqaan miya walaahi billaahi tala warada ka badan qaana u kaadi balneyo haye labadaas salaaman markaan sax labadaas waxa leeyahay ha din nooyman salaantina salaama wax jira ma waa la soo laabanaya raac alqanta ku biiradeen dhig waxyaabaha ka jirta waxyaabaha badan tahay aadana runta la sheegay marka waa in salaamaya xidiga calaado waxa ku jira majaajilistayaal sidoo kale dad oo talent u leh in dadka qosliyaan inkasta maanta maalinta kuwada kamerada oo xogaa soo fadhiisanayeen ay tahay insha Allah si fiican baa ugu wada doontiin qaar iska fooriyay u jeedin oo alfanaan maxadqana kamida waxa kamida nin leeyahay baalki bariis ciirin cunay waa in salaama asxaabay meel kasto joogtiin haye maanta waxa meeshan fadhiya waa xidigaha cadaado xidigaha cadaado haye waa xidigaha cadaado xidigaha cadaado cadaado yar yar jooga oo jooga cadaado yar jooga raaxada jooga raaxada waxaan xaggan ka salaamaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasto joogan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasto joogan oo dhana oo dhan oo halkaas ha fanaaniinta Soomaaliyeed aan ka jira adigu weli joogtaa salaanta la ilaahay wuxuu nacal salaanta ugu raal qandac buu jira ugu jira raal qandac haa ku jira jaal raal qandac jaal ma ku jira fanaani fanaan fanaan ma hayo joog meeshan fanaan jeela tima jilic fanaan timis jeeri muskaasi ma aha okay caayid ah qarkii horta muqaalo badan soo dubnay sax waa xariisiin oo soo socdaan hadda galabta waxaan duubayna bagaarisana la laaban waliba ku jira xariisiin jeer ka qaar uga buuxana marka maanta waxaan duubayna dhaanta maxaa dhaqan u leeyahay oo u qaaday ama lahay iska dahagsa si aad inaan ku fogaani marka asxaabteeda horta waxaan salaamayaa dhamaan inta fanaaniina meel kasta oo joogan dal iyo dibad ba salaamayaa si qas waxaan u salaamayaa si aanu inaan fogaado ma jecleyn xidiga caadadan salaanta iskula laalaaba meelayga dhamaanta suuratadu ku waa hayud ayaan ku ceshay salaanteeda marka waxaan leeyahay soo dhawaada inkii dheechaar ama salaamayn war waxaan iska ilo teele saaxiibka teele haddii arki doonto salaan kal iyo laab iga qaadsan kale waa laga bedelay saadadku waan dhichaar la baxay waan dhichaar ma sahli la ha waan dhichaar oo salaad waa ka qaadsan saadadku waa iga baxay ha ayay alfanaani alfanaani assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh meesha aad fiirsadayaal meesha aad laga daawanayso waa jilic jaamac official warninkaani karmad waa hayad galabtay waxaan meesha u soo aadnay rooga quruxda ilaahay siiyay waxaan u soo aadnay dhaanta muqaalno muqaalka ugu horeeyo caawa la soo dhigi doonaan waa kan haye daawadayaal fiirsadayaal waxaan idin leenahay asas garaabka nagu ya garaabka hadda ka tegelin garaabka garaab ninka u yaqaana soo magacaas ma karo alfanaan mahdi soo dhawahay waan dhowahay asxaabay intana daawan doonta iyo intii waxa la oran jiray muuqagii magacyib garanaysan salaamayaa haye halka aad naga daawanaysan waa jilic jaamac asxaabta intii nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-kan iyo loobnina intii awl noola joogtana sharti like iyo comment kan iyo loobnina la ina waxa qoraya saabi hayo intii awl noola joogtana arabay sharti iyo comment iyo like-ta markaas kor noogu deeqa maanta waxa weeyo arkiidii waxaan soo duubnay dhaanto hadani iyo hadan dadka u sheegana anoo sheegaya adiga waran kula sheekaysay dadka u sheegad anaga la soo sheegay dadkaas ilaahay u sheeg dadka halka oo ta fiiri u sheeg dadkaas hay maanta aniga dhaanta soo duubaynay haye hadii waa arki doonta waxay tiin in kaga sii shaakeeyo ma in kaga soo hordhiyo maanta barada ruuxdeen barada aad iyo aad waliba ha marka istaas geeyaan waxa ay weydiiyey asxaabey xidiga calaad waxa ay weydiiyey hal sheeko oo qosol badan aan ka raba maadaama dadkii hor sheekooyin ay soo deedeen mahdi haye ni harto inkastoo la ka hadlay qosol faadir tanweyd ma aan asuuc nayn haye bariga hore hadda nisa qosol jiray sax wax hadda ka hasusto wax horeeya bariba waxa la yimid sawir fanaanka aan ka wareegay bariba waxa la yimid ha
من صورة إنك صورة على السي أي الله ده صوري هين ها ها هاي ما يو شو قلنا الله كاميرا كل ما أن بتجري سلطكو سوو عيه ما لسوق رديا هي رحوي مرك إن مركي الله ده نكى نكت السي نكي وحال يري جبرنا نيو أذا إسكاله إن جبرنا إلى شو أو مركز تحت هارن أو تطلع هدي مركز أي دب تجوب أذا إسكاله هاي شو هاي أي يزرع على الغندع كاركني هاي إيه نكى أنا هضيع حتى ضبك الشدة ورها إيه ما نتدم أم بأر لو درو أرجي برعين ومركي ميل دولا أرجي لتشوفان بأو حاركني إلا نبرق هر مركي بذكرني زاي أي عادي هاد ملاس كره راعي شري صح كويس أركي إيه مركو أركي يشيري هذا كل شيء تمام تأت راعي إيه مركو أصلا مقدو أي نكي أنت أشوف دينك الحق سو عرف إيه مركي أروح عرفت أشي صو صاد بس صعدة إيه هرجع برا حد كرطاي روح أقول ده مركو بحر يوم كوري وير قبرنا أول ما سعجرنا مركز بي لبضني فود إس دارين مركي لبضني إس ديلين وحماة نكني كعيش صح نك كم حال رب نك ناكتي ذكر الجن أنا يدش ركادي شو غلبة أما أيق جديد بهذا إس ديكتامبا هالكاس بي أنت مالك لبضني استأكتي أيدك صو صارت كي صوت ورطايبة لقى صوت ورطايبة نك يا ذكر أصور كلنا أغلب بدر وهاي نكانوا كلامه رجع الصوت ورتب أسوق آدية ماذا سكرت ميرن وهو ماذا ماذا بشق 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 أسوق جاي ومر الله مركب بدر يك دعيب وأصور دنيز نايد كجاريبة هذا هو كلنا حافظ ديمت ورنا إيه رح ما يتنا أنا يبنك حتى يوتك تحلى جو دو جد مال الله هذي ما يكون عذر أنا قاعد يقول عاد ما كنت شقيا الحاب من عيب تسكت شقيا بارد. أنا كمان أنت هذا من سوى نوري. ما إنك هو نوري شايف كل غفلة من وحاسس. هذا فيري نلا رفع حقوان وحش وحش يجري معنا مشروعية المركز سعدان أو بارتي قلت أنا كس كسلامة وحش يجري مشروعية وحش يجري بين تمرك سعدان لو مثل قلنا يا كل أوجي إنتيكي مدني مفهوم مركز هذا هنا ويدين ساحة ماشي كسعدان معنا. فرع شاكا مغلنيه شاك هو حريف صاحبي كل عوض. waxaa waran iska qeyilow dadka qaad ka cunoo waxa iska ruuga baal kuna wuxuu leeyahay wax leeyahay qaadir iska ninka cunay yaqaani qaadir uu leeyahay walu qaadirooda qaadir uu leeyahay dibaab qaadir dibaab wuxuu isku leeyahay xariifki markuu fiiri saas ka qeyil jiray wadankeed ku joogi jiray ah ma inta ma fiiri aad eedadii waxa markaysta oo reexan mara oo lacag dunyada jirto gabar gabar dhashay oo gabadha haysataana fiimaalaha garamaysta ay soo teoriya ebelo iimo inta booda ay u tagay fiiri gabadha ay dabada ka keentay oo lacag badan leh ay duqan lacag leedahay ee yiri inay gabadhaana ku sii haynaa ku aragnay waxaan iska deeyayda qaadka waxa aanay iska deeyayda gabadhaan lagu siinaa waxa ka way gabadheel si filan waxa ay duq ay deganaa qolkaana ka leedahay ee filan waxa la yimaa qolkaana filan ka leedahay ee marka arooskii galay arooskii la dhigay waxa la dhigay markii saddex meelay saddex aan filu jiray awu fiiri ha qabtay fiiri qadiradi qabtay isagii ha wajibin kaasi waxa baal qadiriga bata moqti tasii xaq qarwiye waxa xaq alaash xanan tii alaash xanan qaasi xadii markaas qarwiye markaas ay bidina dal adwat riwariyadi baqar way ahay qadirada ahaydi diyaalka markaas ii midii baal dar adwata hay arif fuu ii mid fiirinayo haw waxaa ku haysaa ir calaash xanaa waad qarwa ma tuwariyo markaas run moodinaya wariyo xarif wariyonaa markuu yimid ka kuxanay si calaash xanaa dhar aad u taay si saaxib nakan nakan ma lahu gaa ku saxartay oo yiraa afa halkaas tur soo furiyo waa boodiyo waninka way si diyaaradda yara kuu kir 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 duraahi duraahu kuma raay sigis kur kur ka saay hor jooj hor jooj ala wari alaash ay xanaa jooj jari si xaga ku xanaa alaash si ka wareeg doocay hawo dumar ku martiina ila sarifta ku jifay la ilaaha illallah rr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 r
أصحابي مركا أدي على سلامينا وبرامج كين تصقلب صنوقة برامج بدن كلنا وصونا إن شاء الله وح بدن وإنك قصلي يودن توين يو وح كلك عسنا ماشان قصونا روك عقارن أذكاي صنا وح نقوله يستلر ولاه نوسمي مركا وحالي أصحابنا دعوة دنتي أصيوا إنك ونا نيو سكراب تيرتنا وتابتك نعش شرقة شرقة نو سارة شرقة
هذا واحد قصة دي ولهذا إنك أنت الله مركب واحد لنا واحد دقي عادوا إن ده هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو على شنو هو داف